halkani waxa ka dhacaya ma ahan xaflad aroos, hase ahaatee waa xaflad dhalasho. Waxaana dhiganaysa mid ka mid ah hablaha baraha bulshada ugu caansan, qof kale maahe, waa Easter kulliba. Xafladdeeda waxaa ka soo qayb galay dad badan oo baraha bulshada caanka ah, oo iminka dabcan garabkeyga waxaa fadhiya Muha iyo sidoo kale walaashay Fartuun Balbalaarka. Hase ahaatee dad badan ayaa joogay, iminka madashana lama joogaan. Marka hore waxaan ka hormarayaa walaashay Easter kulliba, dhalasho wanaagsan. Wanaagsan wacan walaal, thank you. Dadka badankii waxay isweydiinayaan Easter goorme ayay dhalatay, halkeesa ku dhalatay? Waxaan dhashay 1997 kii, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaal Murad Banaadir. Waa taa 1997. Dabcan haddii aad dhalatay, dadka xisaabta aad ku yaqaan waxay leeyihiin Easter ma 25 sano jira? 25 sano jira. Waa tahay, waxaa jirtay xan hoose oo intaan xafladda ay socota aan maqlaynay, oo dadka qaarkiina ay lahaayeen Easter caruurteeda qaar ka mid ah da'daasi jira. Sidee ayay suurtagal ku tahay? Dadka horta saddex nooc bay u qaybsamaan: walaalkiis dhaleed, iyo wiilkiis dhaleed. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ahay walaalkiis dhaleed. Maxaan marka dhihi maray udiima 25 sano jira, wiilkaygana wuxuu jiraa 15 sano. Waa gartay. Maadaama wiilkaaga 15 sano jiro, adigoo yarna aa guursatay dabcan, sida aan qiyaasin, maadaama 25 sano aad jirtay, waxay ka dhigan tahay adoo yaraa guursatay. Dadka inta badan dhaho Easter waa qof weyn, Easter waa sidaa waa sidaa uma qalanto, da'daas way ka weyn tahay, maxaad dhihilahay? Horta aniga da'deyda waa yar tahay, anigu dadka hadalkooda waxba iga madiin. Waa gartay. Midda kale, marka aan cunugeyga curadka aan dhalay, dadku waxay dhihi jireen dariska gabadha ilmaha yar ilmaha ka qabta, ilmaha yar marka aan cunugeyga wata anaan dhalaya, marka aniga anoo yar baan shaqaystay. Waa gartay. Yaa laygu diimi, naaga waxaa jira guumaysay iyagoo 50 sano jir gabarnimo ah, gabar sheeganaya, maanta aniga isku mid baan lahay. Fariinta diris waxay tahay gabdhaha iyagoo yar ha guursadaan miyaa? Haa, waxaan leeyahay dee ogeyda aad isku aruurisay adag ku taalla. Waa gartay. Marka aniga waxaa weye waan shaqaysanaya, gurina waa shaqaysanaya, waa kula bulshanaya. Easter waxa lagu dhaho, maxaad ugu naceb tahay, maxaas ugu jeceshahay? Habarta markii dheena ugu necebahay. Maxaad dareemaysaa markaa hor? Xanuun, sababtoo aan raaxa ii soo socotay ii diidayaan. Waa gartay. Okay. Maxaa ugu jeceshahay markaa? Inuu gabadha yara shan jirkeen idhaawu taa. Waa tahay, waa tahay. Fartuun oo garabkaaga fadhiisa, dabcan aad ayuu uqoslaysaa. Sidoo kale Muha aad ayuu uqoslayaan. Waxa macquula dadweynahana daawanayna sidaasoo kale inay uqoslayaan. Waa ku mahadsantaa maadaama in badanna madadaalisay. Fartuun, soo dhawow waxaad kasoo qayb gashay xafladda Easter kulliba ee dhalashada ah. Ka waran bal xafladda qaabka u dhacday iyo sida wax yihiin. Horta waa dhowahay, aad u mahadsantahay sidaa noo wareysanaysid caawo. Saaxiibaday marna walaashay xafladda 25 sano ee caawa u gashay. Dhalashadeeda isku ugu imaanay dhammaan asxaabta social media ku jirto. Muha costiga kow yahay, la badan yahay, dijaabulinka dabcunow yaa ninka keli dijeega ruuxay caawa xafladdan. Marka aadan ugu faraxsanahay 25 jir inay tirsato, anaga dhan waa yarnahay, idinkii ma yarnahay. Waa tahay. Dadka qaarkii xitaa waxay isweydiinayaan maadaama saaxiibteed Easter kulliba ay dhigatay xaflad, miyaad ka weyntahay mise miyaa ka yartahay? Horta aniga 18 jir ahay. Waa tahay. Dabcan waxay la isweydiinayaan wax kale ma aha, waa farxad iyo daal ay soo gaartay. 18 jir ahay. waa gartay asagaa weydiin doonaa buldaada intuu jiro. Aan ku soo laabtay xafladdan, kharash badan ayaa ku baxay sidii aan maqlay, lacag dhow $8,000 $20,000. Arrintaas maxaa ka jira? Maasha allah, horta xafladdayda dad badan walaalahay oo marna walaala aan marna saaxiib ii dhow ahaa garab igu siiyey, sida Muha Coats oo kaleete, xafladdayda qurux badan inay sidoona kaleete u dhacdo. Waxaa ka mid ah Fartuun oo kaleete, dad badan haddii inta aan kusoo koobi karin. Haddii markii maaragtay adduunka walaal lagu yahay, inay xafladdayda dhacdo, inaan caawa farxo, inaan maaragtay farxadda dhalashadeeda aan ku farxo, dadkii iga qayb qaata waa u kulan garbahay. Qiimaha xafladda ku baxda ayaa dadweynaha isweydiinayaan.
baxday bayaan hadaas ka doonto $7,000 wa xafladdi ugu sidneyd abid ma ahayn xaflad aroos saacadii hata wallahi aadim xafladaan ka madhicin aa wa sabaxan ka iyo magaalada Nairobi meel laga seexdan ma laha wallahi billahi waa runay anigu fanaanad oo joogo saaxiibkay socdaala ka soo tagay inaan waco aan ku wax waa garta qorsoo ka istaweys dadka badnikri marka dadka aad isku batay fanaaniinta aad isku batay socdaalna waqti waa heli waa xaflad cajiib ah hada leedahay ha aan saaxiibkay ma aha dib aan ku imaado dabcan xafladdan waxaad ka mid ahayd dadka aad ku soo agaasimay ka waran bal xafladdan qaabka u dhacday iyo xaal ka soo ahaa maantii hosto xafladdan waxaan noqon kartaa mise aan ku qiyaasi karaa eba xaflad aad tagay xafladda ugu shibneyd waa garta sababtoo ah waxaad joogeen xaflo aad u qurxoon istar aan ka leedan in oo de xaflada qofkii igala gorsidanaya aad u weyn boqoradda qurxda ahaa aad u weyn sidoo kale fartuun oo marna dadka u daalinaysay marna dadku u heesaysay marka runtii video badan aan soo bixi doonaan videoda markay soo baxaan waxaa waa waxyaala aad ku qosashay aad yaa waa ku arki doontaan runtii xafladdan waxaa waa cid ku kala harta malahayn asxaab badan oo badan dee aan soo koobi karin oo aan ibraahim bulshada laga yaqaano way imaadeen ruuxaantii xafladdana qofka garab weyn buu sii waxaa waa dhihi karaa dj abdulenga sidoo kale nin kale oo caawa waxaa waa meesha gelgelay shiday deed one and only dj nairobi aa dhihi karaa aad yaad aan usoo laabanno walaashan furtun bulbaraak waxa tiraahday ninkaan muxuu ahaa 27 sano u jiraa maxaa arrinkaas ugu jawaabaysaa run ahaantii waxaa waaye taas waa rabitaankeeda waa kartay aan way dadejinay iyada mashkuliya waa kartay laakiin 18 sano jira haddaan soo qabanaynaa fartun bulbalaarka 18 sano haddii aad jirtid dadweynaha waxaan lahay dhibka iga dhaafaan suuqa iga xiran jawi macaan ku jiraa gabadha yara 25 sano jirta usoo hambalyeeya buufi cayaanka meeshan waxaa uga mahadcelinayaa dj abulinga oo xafladda qayb weyn ka qaatay walaalkee aad iyo aad uga mahadsantaan leeyahay dijeegeena waa tahay daawadayaal waxaad ku dhashay kamaal inaan suuqa watida cusana waa tahay walaalkiin kamaal damaashigeen waa tahay daawadayaal guud ahaan barnaamijkeenii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waad ku mahadsantiin waqtigiina qaaliga aad na siiseen aad nagu daawateen waana idinkaga mahadcelinaynaa nabadgelyo.